een waa tahay daawadayaal wali barnaamijkan ku dhex jirna su'aashi labaad baan rabaa in inaan markaas si dhex galo een waxaan rabaa 18 ka Soomaali imso gool ka kooban tahay waxa gooban tahay 18 gool 18 kan rabaa inaan door sheegto 18 ma ana ku sheegay rabta 18 ma hay maay Soomaali imso gool ka kooban waxa ka gooban tahay 17 saa u maleenahay markaa waa muso tiriya waxa waay banaadir banaadir oodal hiiraan jubada dhexe jubada hoose baay bakool gedo hadda waadii shabeelada dhexe shabeelada hoose hiiraan ma ku daray hiiraan gobolka bari gobolka nugaal gobolka mudug gobolka guduud sooli sanaag waa waa wadaa Soomaal maxaa kala dhiban weli maad asiibin waa tahayaa ku xiga su'aashan rabaa inaan hore u sii galo waxaan rabaa in Soomaali imisa gobol weeye Soomaaliya 16 haye 16 gobol loo tir waayee wallahi ma la koobi karo badan yahay laakiin ma degmooyinka kaga qoonaa mise gobolada gobolada Soomaa dhismareb galgaduud aan xardheere aan baxdo aan mashkal maxay magacida amaro ma sha Allah qofkii su'aashaan markaas weydiiyay ku guuleysto abaalmarin ayuu TV ugu tala galay su'aalaha marka dhalinyarada aan weydiinayno Soomaaliyeen rabaa imisa gobol ka kooban tahay Soomaali Soomaali dhun Soomaali ween Soomaano 18 gobol 18 marka noo tiri awdal oo dhinacaas wqooyi ka bilaabato wqooyi galbeed togdheer sooli sanaag nugaal bari mudug galgaduud hiiraan shabeelada dhexe banaadir shabeelada hoose jubba jubbada hoose jubbada dhexe iyo gedo bay bogol weli gobolka ugu weyn baan rabaa inaad markaas aad waagii hore gobolka ugu weyn wuxuu ahaa gobolka sanaag saan sheeg ku maqlay sanaag waa la kala gooyay sooli sanaag waa la kala gooyay laakiin saacadan mishay kan ama bari tahay ma aqaan waa kay maasha Allah waa soo dhaweysay.